kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa run iyo hami barnaamijkan waa barnaamij todobaadle ah waxaan ku soo qaadanaa islamarkaana ku marti qaadnaa qeybaha kala duwan ee bulshada dhallinyarada islamarkaana waxaan ku eegnaa waxyaabaha dhallinyarada soomaaliyeed lagu baraarujin karo haddii aan lahayd hamiga ay leeyihiin dhallinyarada iyo sidoo kale arrimaha qofka martida ku ah barnaamijka u rumoobay iyo waxyaaba mustaqbalka uu rajaynayo todobaadkan barnaamijka waxaa marti uga cabitaax cali cabdalle oo ah wiilanagaasa markaana arrimaha siyaasadda wax ka qora iyo weliba federaalka iyo maamul goboleedyada sidoo kalena wax badan xogaalka ah arrimaha ee social mediaha ama baraha bulshada si walba u taqaano wax badanna kala socda waxaan ku eegin doonaa sidoo kale qaabka dhallinyarada soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan xilliga ma yihiin social media ee baraha bulshada qaabkii habboonaa qaabka dhallinyarada soomaaliyeed ay uga falcelin karaan doorka dhallinyarada uga aadan inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda iyagoo aan cidna wax u dhibeyn qaabkay arrimahaas u sameyn karaan kusoo dhawo marka ugu horeyso barnaamijka aftax dhowaay waa mahadsan tahay adiga iyo bahda shabelle t v-na oo aad inkaga mahadcelinaya howlaha baaxadda leh aada u haystaan bulshada soomaaliyeed waan dhowahay waan garta aftax soo dhaweyn kadib wax badan arrimaha siyaasadda wax ka qortaa maamul goboleedyada sidoo kale arrimaha bulshadana aada micnaha aad xogogaal u tahay anagoo barnaamijkeena googoosan doona qeybta ugu horeyso waxaan uga hadli doonaa marka ugu horeyso taariikhdaada oo kooban dad badan oo ku daawanaya t v-ga shabeelle waa ku yaqaanaan qaar badan oo asxaabtadan si fiican ku garanayaan ba si kooban waa kuma cabdifataax cali cabdalle cabdifataax cali cabdalla waa arday soomaaliyeed ku nool maxay ahaytay gobolka banaadir cabdifataax waxa weeyaan qof cilmi kororsada bulshadiisana si bilaasha oo falantiira ugu shaqeeya cilmigeyga waxaan kusoo qaatay caasimada dalka ilaa iyo gobol ugu dambeyntii hadda waxaan ka qalin jabiyey jaamacad la yihahdo jaamacad muqdisho oo kutala magaalada muqdisho marka aan eegno arrimaha siyaasada waxbaa ka qortaa marka dhinacay u badan tahay siyaasada makleeda waa fili aada u weyn takhasuskaga si aan dareemayana waa arrimaha siyaasadda waa mahadsan tahay waxaan wax ka qorqoraa arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah sidoo kaleeto si gaara waxaan waxooga sii qoraa dhacdooyinka markaas cusub ee markaas taagan hadday ahaan lahaytay waxyaabahan maxay ahaytay jidjidka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo inta badan ku hardama siyaasadda iyo awoodda dalka runtii waa laba awoodood federaal marka la yihaha awoodaha saddexaad loo qeybsha waana waxawaaye wax loogu talagalay in awoodaha lagu qeybsho awood heer federaal awood maamul goboleed iyo awood dowladaha hoose dowladaha hoose ayaa waa laiska ilaawi cidina ma soo qaado laakiin labadooda isku jiidjiida awooda marka waxaan inta badan wax ka qoraa taxliilaadkaas ku saabsan sidii ay u ahaan karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu dad waxtara bulshadooda isla shaqeeya marka intaasan u badanaa waan gartay markii laga hadlayo in wax laga qoro arrimaha siyaasadda xilligan waa xilli adag inta badan waxaa maqalnaa in dowladdii iyo maamul goboleedyadii madaxdooda isku dhegan marka markaad adi aada fiirisay muddo dheerna aad wax ka qoreysay khilaafka adoo si guud uga hadlayo muxuu salku haya ma qaabka sharcigiiba weli dhammaystirneen ma siyaasada la isku haystaa ma khayraada la isku haystaa halkey wax sarta ka qorsan tahay inta badan waxaa sarta ka qorunsan tahay federaalka marka la qeexayo waxaa la yihahdaa waxa waaye constitutional mechanism oo
qaybiyaha levelska governmentiga oo qaybiya awoodda u qaybiya marka inta badan dhibaatada waxay ka jirtaa dalka ma lahan xeer maxayatay dadka awoodahaas u kala celiya ama u kala qaybiya sida badan halkaas ay kasoo kacdaa khilaafkooda waa inta badan waxaa laysku hayaa yaa iskale awooddan maxay ahaatay gobolkan waxaa ka qabsoomaya saxiixaya iskale cilaaqaadkan yaa leh waana isu gudbaan maamulkuna waa maamul goboleedyaduna waxay jiraan u gudbaan awooddii heer federaal federaalkuna wuxuu u gudbaa awooddii maamul goboleedka halkaasay marka sida badan ka dhacda waana arrin aan taalla xeer nidaamiye kala celiyahay ma jiro marka markaad tilmaano si kooban khilaafka wuxuu sala ku hayaa xeer nidaamintii kala xadidi lahayd awoodaha ay kala leeyihiin federaalka oo dowladda dhexa ah iyo weliba maamul goboleedyadii marka inta badanna mid walba mid kale wuxuu ku dacwoodaa in asiga awooddiisii in la qaatay marka markaad fiiriso qaabka xalka ugu wanaagsan as dhihi karto micnaha maadaama soomaaliya xilligan horta ma u diyaarsan tahay in federaal qaadato marka dalka federaal qaadanaya waxaa fiican oo haboon inuu dalkaasi runtii waxay shuruudo badan buuxiyay shuruudahaas waxaa ka mid ah inuu leeyahay guddi doorasho oo awoodle shaqaynaya inuu leeyahay sidoo kaleeto dastuur diyaarsan oo kala saaraya dadku ku heshiiyeen wuxuu sidoo kaleeto inuu leeyahay maxay ahatay ciidan iyo dalkaasi maxay ahatay ku shaqeeya institutionada hay-adaha kala duwan maxay ahatay sharci dejinta hadday qolada ahaan lahaayeen xeraalintii iyo wixii la halmaala sida badan waxaa la dhigi karaa soomaaliya oo ma xilligan diyaarsan haddana lagama maarmo oo waxaa maskaxda lagu hayaa wixii ay samaysay dowladdii dhexe awooddu ay ku aruursaneyd wixii ay ka dhigtay dalka iyo cid dadka madaxooda kasii wada dhawaaqaysa marka annagay tahay inaan inta isu nimaadno aan samaysano nidaamka federaal ee nagu fiican dunidu isku federaal maaha federaal magacuu ka wadaagaa federaalka kanada ka jira ku nooc maaha federaalka ka jira india india kan ka jira ka nigeria ku nooc maaha maleeshiyaka ku jira ka nigeria ku nooc maaha waxaaba mararka qaar hindiyo kaleeto federaal ma wada ahan waxaa jira territory aan federaal territory ahayn central federaalku taas u maamulo maamul goboleedyada aysan taaban aynan ka tirsanayn gobollo noocaasaa jira canada waxaa jira gobollo si toosa ay u maamulaan dowladda federaalka ay u maashoysa maamul goboleed waxaa sumaan waxaasna waxaa keenay xalkooda yaa sidaas ku jiray dadkii markaas waqtigaas sidaa la gaarayay ama lagu heshiinayay madaxdii joogtaa sidaa u dhigtay sidiiyaa loo daayay sidiiyaa loo raacaa annaga marka waxay tahay inaan anagu isu nimaadno soomaaliya isu nimaadno ka heshiino nooca federaal nagu fiican federaalku sida badan waxaa la yihaha soomaaliya ama aan ihaahda waa hadiyad loo keenay banaanka looga keenay hadiyad marka lagu keenay shaati lagu keenay ama waa kaa weynaada ama waa kula ekaada adigay tahay inaad ama gaabsato ama yareysa duka yacni marka annagay tahay inta isu nimaadna inaan nihaahno maxaa noo dana marka soomaaliya waa ku qasban tahay inay federaal qaadato federaal laba sababaa keenaysa in la qaato ama loo qaataa in lagu xaliyo kala duwanaanshiyo qowmiyada dalkaas ka jira ama in lagu xaliyo waxa la yihahda scale waxa waaye baaxadda dalku markuu weyn yahay haddana ka badan yahay 10 million qof dadka badan ay dalkaas joogaan wuxuu ku qasbanyahay inuu federaal qaato waxaana saas loo yeelayaa maantay dowladda federaaliga ay adeega ay ka bixisa muqdisho kutayo iyo lamid maahan adeega ay ka bixin lahayd sol iyo sanag waa lagu qasban yahay marka federaalka si markaad soomaaliya fiiriso waa dal weyn waa dal tiradi ka batay dad tiradi ka batayna ay joogaan markii loo fiiriyo federaal bcause 10 million la yihahdaa wixii ka badan waa federaal qaataan marka iyo kala shaki badan oo bulshadii soo dhex galay oo inta badan la yihahdo siyaasiyiintu si badan u kala shakisan yihiin walow dadka soomaalidu isjecelyihin oo dad isjecelyihiin haddana waxaan jecelan u malaynaa anugu inaan laga maarmi doonin federaal si kastoo loo rogrogo marka adi waxaa qabtaa federaal aan laga maarmi karin dad qaar waxay leeyihiin maadaama federaalka lagu wareeray hadda ugu yaraan 10 sano dowladdan federaalka ee tahay oo madaxweynihi asii ka horeeyey oo federaal qaatis 4 sano ah hadda 4 sano loo dhowya 10 sano hadda loosii dhowaa loosii maraa ilaa haddana xal lagama gaarin oo federaalkii macnaha dowlad federaal ah marka soo ma la dhihi karo marka waxaa soomaalidu ku wanaagsan in ay qaadato unitary system waa mahadsan tahay wax 10 sano lagu wareersan yahay dheheday dowladaha federaaliga ah ee federaalka ku liibaanay federaalka hadda ah ee aan ku daysano inta badan reer galbeedkan isku cabirno federaalkan waxay isku soo habaynayeen 300,000 oo sano
أنا جا مركز طبعاً سنة واحد سكين مركز سدح بقى لا في ريا مركز وقت بدن وبهنيه لق واحد بالاتجابي واحد واحد الاتجابي واحد بمال جس عليه واحد بسيلوتوسي مركز دم ب السجا إس أجس كرينا صهوينا وأنا سيدان واحد اللي رادو أنت بدن وحن هل مرس كما واحد بلش واحد لستوحة أو أذك أو نكسن ودول النمو دول النمو دون هل مرس كما جا جيسو صدنا سنة ويرتها صدنا سنة سومالي سودي ميسي لحين سنة وبعنتي إن لا بيسو أما سنتة وياك إن دعوة يقولوا حدا وانا إنسان برنامج كارون إيهامي وتطبعت كان مرتين نقول هاي أفتح علي عبد الله وآه ويل أنا أسمر كان وح كقرة عريمها سياسة دا مملكة بلاد دا يسدوا كلا عريمها بالشدة إن مركي أن كسول عوانا كسياسة دي أن فيرينو وأن كريمها بلشو إن ما دام برامج إنت بدن عريمة دا يلو واحد النو إن أقول أنا تحي عريمها سوشيال كان أدا أقول يا رسا وح بدنك قرتي مرك مركا في الصومالية إنت بدن تقدر كوح قروة يريهين صومالي وحالا بلشو ولا سوسيتي أما بلش هذا مركا إن سيدات أنا يرى الصومالي وقفة إذا سنكران عم بلو ديرين جلين كان إنو حقران وما سنته وأرين في عن رنتي مظنة إن أنا وحسكو يدينا وحقرستو داتكو سيدا بدن وكل بيهين سيدا لشيكو وأنا لقوه سيدا ما أقرأ وحكلم يا جلا نين بوصنو أو عسما يا مركي لن يردو إيما ذين وإيرا ذين سيدانا سيدانا ربنا بشاني حلا يهور مريو انت تنبس تدبسان دالا يهور مريو وحيركا انقاتا وعيرا ذا سو ورقد ير سوقر سيدا دبحيني سيدا حلقا يو سيدا سببت وحاس وحير سوقر عن مركز وعيرا عن سيدا إرادة يا يقدم بيسا ذا قفكاس وحربا صح مركز قرالكو والقود يبني هاي والقوة سيدا داد بدان ورنتو ونفسنا وح قرانا واجه أنا وقعدان سكهد له أنا ورنتي إلا لبكون إيو شان إيو طبانكي عن حسوستا عندا وح قرية كيت سنين ويا عن قرية marka wax qorista ana waxaan is leeyahay qoraalka horta waa wax qoristu waa dabaasho kale sax dabaasha inta tagtid oo lagu balama lagu yiraa sidaas u dabaalo badda tag saasiyel wax suurta gala ma aha sax waxay u baahan tahay meel soo ka inta tagtid oo ku galgalatid oo isku ku halawdid oo qaladid marka dambad baranaysa laakiin hadii inta halkan lagu yiraa lagu balama lagu yiraado sidaa u dabaalo suurta gal ma horeyna lagama barto dabaasha sax waa xamood ay qaadataa waa dabaasho kaleeto ku celcelin badan oo raba dulqaad badan buu raba meelo badan yacni in badan bad qaldaysa in badan bad qaldaysa waxa isleeyahay marka dhalinyaradu arrinta qoraalka in ay ahamiga saaraan in awoodda saaraan marka hore wax akhriyaan luqadda soomaaliga iyo sida badan luqadda wax ku qoraysay ku xirantaa waxa luqaddaas wax ku qoraysid buugtida akhrisid laba tan buug hada akhrisid wax waa qori kartaa sax laba tan buug qofka hadoo akhriyo xoogaa qofku waa qori karaa markaas uu wax qoray waxa u dhisan sidii uu haysta sidii wax u qori lahaa ciwaanada sidii uga dhigi lahaa iyo sidii yeeli lahaa waxaas gaban gaban iyo waxaas markaas u dhisan laakiin inta badan kama badbaadi doono maxay ahaytay kala soo maxay ahaytay qaabaynta sidii dadka loo soo jiito iyo sidii qoraalkaaga loo qoray qoraal dadka soo jiita iyo qoraalkaaga sidii qoraalada kale uga duwanaan lahaa iyo markaas farsamadaas ka heli mayst laakiin waxaad ka helaysaa xoogaa un inaad wax qori karto wax qaabayn karto dejin karto qaabkaaga wax u qori lahayd marka waxaan dhihi lahaa waxa la akhriyo sax buugaag badan ha la akhriyo marka aad adigu labaatan buug shan iyo toban buug akhrisid waa qori kartaa wax tusaale hadaan soo qaataa adiga waxbaa qortaa dadka akhrista balka waran runtii dadka akhrista aniga blogan leeyahay blogan leeyahay cali cabdulla blogspot.com dadka soo gala ama markaan wax siyaabo kala duwan 10,000 dadka badan yuu gaaray soo booqday waxay ku xiran tahay dadka soo booqda hadba ciwaanka aan u yeelo waxa ciwaankaas dadka inta badan soo jeeda sida aan u bilaabo hordhaca u bilaabay ku xiran tahay dadka ay soo galaan inta badan mararka adigu siyaasadda iyo ciwaanka waan waan isaga yeeli karaa marka arrimaha bulshada ay raan leeyahay wax ka qoraya ciwaanadu sida badan ugu adkaadaan markastana dadka soo galayaahay blogeyga waxay ku xiran yihiin waxay ku xiran tahay hadba ciwaanka sida aan uga dhigo sax ma uu dadku soo jeedo bas inta badan soomaalida baraha bulshada isticmaalaan bas waxaa arkay qof soo fadhiisanayay oo live soo galaya maantan hadlaya oral society
مثلا بلشنا معناتنا هذا الإيه أو معناه لسكو جوابه وعتان إن كومنتيجا وعيريها أنت بدن وحقاد وبدن إن دتك حق قرا وحقاد ويا وبدن مع دتك حلو مكاد يوتيوب أجش أما سوشيال ميديا كلا أجش وكل أجدك ويا حلان مركا إن مركا تفرس إن أنت هذا الشيء أنت حق قرتو مركا صبر لي صومالي وحاب بدن أنت هذا الشيء مركا إن هذه مركا دتك كان لغتك كو قصر لغت صومالي يعني مثل لغت إنجليزي صومالي يعني قرآن وانقرتي مركا إن سيرت مرك انت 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 قصاب بوقضان وعيوان كريمة ليك رامس وحاجر ضد معناه حسة يقرالك أخرنت ضد وحاجر أنت يقرالك أخرست يعني حسة أخرنت ضد كوي وحقرن ضد بدن ولفت كذا وحقرنا يا جيرة عيوان كرتا عن حسة ما هو هاي مقالك هو أخرست كبرنا أخرستها شو بدن لبكون كبرنا أخرستي أرمى بالشدة حسوك هاللي يعني عوان كي كوحرد دبعا انقصان لي هاي واح كلام ما ليه كرام واي عوان كوحن كده جي رجو وحجعلي هاي رجو وحجعلي هاي دمر كفرفرا الله كيستا وحنو قرسي دمر كهرهران صح يعني عوان كمر كسي او في رسيت حوقة وعليا السبب صح واي داد كلان كوضا دا واقع صح انا ومركة ان مرنك قارنا وحان سمية ورقسي كلاقة عطو عوان محاية قرالة دي ده أيضاً هو الغيابة، لكن ما دام هل المقال وأنت سو أخرست يا شيء هو كان الله بقول لي واحد لما ذا أخرستين وحنس الله هاي عوانك يا أرنت أنك هذا ليه أما أرنت أتك هذا ليسو كحرنت هاي تتك هذا بس هو مقال وأنا قرتي إن براه بشيء وطاوتا إن بدنا نكجرتا إن أنا يرد مليك ويوقف يستنسيل الربي مايا dhalinyaradu sidii la rabay uga ma faa'iideysan sida badan waxaad arkaysaa dhalinyaro raadi waxay fiirsanayaan xaflad cid qabatay markaas ay sawir ku soo galayaan sawirkaas ay soo dhigayaan wax weyn lama socdaan sax waxaas wax ka duwan ayay ahayd inaan ku wadaagno sax waxay ahayd qof walba inuu hal abuurkiisa iyo uu ku soo dad waa jiraan kooban laakiin waa kooban yihiin أنت سميسة إن صور كل يصور دكان، نعم. أنت سميسة إن قرال أما وعي جلين أما الرمال لما إذا كسميا وح بدن أنت صور رداهم يصور الكتاب صح. وح وح الله المعلى. صح. مرك إن مك براها بشيء لقى الله يو مدبا إن قيام وقاب سينيا هاي تصالح كلاته إن قفك مرك فيسبوك وقرايو يمرك تويتر حق قراي يمرك إنستغرام حق قراي يمرك أو بلاو حق قراي ويكردوين ده يعني بلاو كدعوين إس أقام بدن أملا هدي أو حكة قانو أوفى إدين كرتو بل وشرح بل وما سنت هاي نيو سوشيال ميديا و و و و سيدا شكتي ويكردوين مرك حق قراي إسكم مت معه فيسبوك مرك حق قراي سيد فيسبوك أنت بدن وحولية هي وح ترى بدن على حق قرا مقالات ولوسو الدولد لوسو الشباب لوسو اللودين قرية تويتر كواحيرا وقرا بلاغ سيد وقلاته أنا بمركز سيد أنا استعمالا ربع إن شاف ها سي هدي ساس وحق شان ساس لوقاته هدي سن وحق جلني إن ده أنا دتك وريرين أنا وحق لو شيء أنا وحاسة ميا وحيا وحق دير دير وحنك قرا سيد بدن بلاغ صح وحيا بمركز بيج كبدين لب بيج سيد عبشان بيج تمن بيج أيين صح بلاغ عنك قرا قف مركه هالكاس وحا هذه قرال لرن واخريا وديار قروبي صح مركه وحيين وح كوبن وادوغو انك هالبارغراف دن وحنكو قرا فيسبوك يا تويتر صفيان تويتر كي فيسبوك ويسيكل دوين تويتر كو كسير يا فيسبوك صح وحان سمي تويتر كا وحا سو غاب سمي لوقدا كلا لو قري او لا غابن كرو اد لو غابن كرو يعني كسي قرا ومن ذلك التويتر كسيدة بلندد قابو حاجر الثريد أو حلو قراء أو لور داقاتات هل داقاتات وحكو قريسا مركو بحسما هواسا الثريد أسيلة لداقات كلا هادا نسيق لسا وحكا داقاتات سنتا بلندين كاللومانا لغا يابا أنا بحان سمايا هل داقات كبادون وحاكم قراء هل ميدان فرطا أيضا كقرطا وحيان قليلا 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 منشن يوحا عمسامين لها نوسمايا سيدة سنكدرا فيسبوك أنا دواصلنا قناة صفيان وهذا ما صنعتهاي وهذا كان دعوة ديال إن قبيه دحيح برامشكا إن روني هم يعني كودي شرنا
عفتاح مرك لقاه الله يو أنا يرد الصوماليات وإجعلي إني وحقران بس مرك هذا ورثت كله معنا أنت وحقر لها وحكونا أكثر أنا معنا هذا القفطتك وجبيه تصالح هذا مرك هذا برهب بشيء ثمانية سو كلا أما تلفن كده يو كلا صومالي ده بيكسوا عيان فيسبوك على قصوا ع فريق أنت كل حرت ويكويهن مرك تعص معناها مع قصوا بابا معناها صومالي ده سدي معنا ولا قفصن كران تان كلا مرك أرض اللي هو كلا جام على الجوا عرقتي مرك معلن كأصيم أنت أم با واحد يرو أنت وحقرتا لطيم هذا يريهن مرك أنت بدن مرك إن أريمها عص ما لكن أهمية ما صومالي الطبيعي عنك نغطي لأن يرد القاب كي معناه سجدين كرام معناه أذيعنا قاب كي معناه ما دام صومالي أعطاي بشو صومالي عندنا بدون كود ودد إن حضله معناه أنجع لهم قرالك هذه مركز لبعت الأكل وكلن تي واحد كوسه لي إن نقد توقف قراءة وحرب أنا نوحير أرين كور مرة أرين تأه إن ذات كلا اللي يرد جامعة جارهان لك صح مركي وحلاه درو إنا يسن لقيا بأرمها محيط documentation كي واحد صح إنا يسن طبعا وحال أركا أنا وحنا كشقينا إلا هذا أنا كشقيا وحيابان كباس building كلام بس ما يعرف هذا ده اللي يرد لقيا بعدين أطلع عام شو صح كام عد كسوق الإنجبي صح وحلقيا بعدين تريدين وحس وحس يصدر إيميل كي يصدر صح وكله يقول إيميل ما يقدر يسوق WhatsApp ما يقدر كتير صح قفل اللي يراه جامعة كسوق الجبي وإيميل دريكرين ودبات صفيعة أنت أنا كده وجان روا هذا إيميل دريكرتو ومقلة سوا ما شاء الله لكن هذا جامعة كقال الجبي سام كقال الجبي هذا إيميل دريكرين هذا رفتو أنا واتساب وح قدر سطه صح واتساب كوميونيكيشن ما صح واتساب كوميونيكيشن فورمال كوميونيكيشن لغة ما سامية صح مركا أنا هذا ماشي سواحنا إلا إن حوج اللي صاره وحيانا دوني دومان تو ديجيتاليزد كمبيوتر استعماله قفان كمبيوتر اقون استعماله اقون وادب قفان كوميونيكيشن ان كسمين كان موبايل لوح كبدان سيل فون كو سو اما واتساب كالا سو هادلا و ديبات صافي مركا واتساب وحان مسنجر كان ازو ديرتان واخ اسكو ودرنانا كرنتي داتوين كو يعنان داتوين كتايد كدلن واي قريبا صح انغنا ما اوين halka emailka oo iska sahlan dad wax ku dirsada datadiisa inuu san datada tayadeeda waxba u dhibeynin laga yaabo hal xabo isku dhibeyn midas waa midas dhalinyarada halkaas aan iska xoojinaan dheelaa safiyaan waa mid kale aniga waxa arrinta ii fududeeyay safiyaan waxaan la imid hami safiyaan ah inaan wax qoro waxaan qori jiray waagii hore waa iska dhimbanaan jiray waa iska ciwaan mar marka qaar uma yeeli jirin wixii isku furanaan soo sameyn jiray waxaan soo qoray dadka ma soo jiidan jirin ilaa markii dambe gaaray inaan isku dayo qofka in aan haysto paragraph ilaa paragraph tudur ilaa tudur in qofka haysto tudur kasta waxaan ku bilaabayo ay keento in qofku tago qoraalkayga salkiisa yani waxaan markaa aniga ahamin yahay oo soo bilaawday waxay ahayd in hay'ad aan isku arkay anigoo intan jaamacadda iyo dhiganayay marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa qof walba ahamiyuu leeyahay runtii qof kasta hal abuur ku jira qof kasta maxay ahayd waxa ku jira xirfad uu ku sameyn karo ama doonis innagan xoogaa waxaan isma dhibno aan isdhibno aan isdhibno derbiga dhaafo waan gartay marka in social media ha in lagu sheekaysto kaliya dad qaar aaminsan yihiin ma jiraan fursado kale oo laga faa'iideysan karo dhalinyarada oo u bidaaminaysa waa maasanta waxaan rabaa inaan ilaaliyo social media ho markastana iraada sax waa media maanta safiyaan traditional media waa laga soo tagay safiyaan adinka xalaf tirkin waxa laga yaabaa mararka qaar inta iska dhaaftan traditional media inaad qof dirtan bejkina uu ka soo galiyo live ka soo galo safiyaan sababtoo ah waxa jira wax la yiraahdo waxaad soo baxay wax la yiraahdo citizen journalist qof waliba waa journalism safiyaan sawir live ka soo gala meeshan waxa ka dhacay dadkii asaga u tabeenaa wixii adinku hadhow TV ka soo deelnaad waa nahbeele safiyaan inaad marka ku cayrisaan oo adinkuna bejijki adinkii halka maray annagu marka social media waxa looga faa'iideysan karaa qaab kale oo wanaagsan sax waxa looga faa'iideysan karaa in bulshada looga qareemo oo qareemis advocacy asaasa loo yaqaan afkala safiyaan oo qareen bulshada looga qareemo oo tusaale ahaan soo qaato waxa jirtay waa dhaweyd magaalada Muqdisho dib ka dhacay reer oo la gubay miyaa hada looga qareemo baraha bulshada illa markii dambe yaan la dhameystirin laakiin waa loo qareem
sidoo kale to dadka dhibanayaasha dad badan waxaan aqaanaa uga qareema oo qareemista waa loo isticmaali karaa waxa kale oo loo isticmaali karaa gargaaraadka humanitarianka waa looga faa'iideysan karaa sidii arrintii maxay ahaytay beledweyne oo kaleeto abaartii beledweyne sidii laisu dhex marsiyey waa la ogaa wacyigelinta in qof dadka lagu bedelo maankooda lagu jaheeyo dadka in arrimo gaaro yacni wax badana looga faa'iideysan karaa marka isku day inaad bulshada uga faa'iideyso accountka aad leedahay oo accountka aad leedahay wax wanaagsan kasoo burqadan ama kasoo baxaan aan accountkaaga waxun kasoo burqanin macnaha waxaa leedahay dhalinyarada waa inay micnaha ay akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada inay noqdaan kuwa wax dhisaa dadka wax u faa'iideynayo aysan naqaan macnaha markii qofka uu soo galo uu ka baxo akoonkaaga inuu wax un kala haro faa'iido leh waagaaka waa arrin fiican waagaaka in daawadayaal qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka run iyo hami ayaan soo gaarnay todobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu cafitaax cali cabdalle cafitaax waa kasoo sheekeenay dhalinyarada baraha bulshada iyo siyaasadda adi ahaan cabdax ahaan mustaqbalka maxaa rajeyni maxaa ku haminaya maxaa jeceshahay inkastoo iska badan iska balaarantahay oo mahadsantahay mustaqbalka waa iska muuqataa qof walba mustaqbalkiisa ama meesha u tegayo waxaa geeya humuumta ama waxa uu xambaarsan yahay wadada uu markaas hayo iyo geysta anigu waa laga yaabaaoo waxyaabahaas aan qorqoro iyo inay saameeyaan ahayaan faldhigaas aan ku dhex jiro sidaasna aan noqdo yani qof wax qora ama marka dambe qora noqda hadda qora ma ahi qore hadda qore iyo qora yaxye caamir iyo yaxye caamir rofesor yaxye caamir inuu ahaada malaynaa qofaa dhihi jiray inuu dhihi jiray qore ayaa tiina ma tihin qoray ha marka haddaad yacni tusaale ahaan haddaan meeshan horteeda t v-ga shabeel hortiisa dad ordaya raacon la ordo ordiyahan mahe laakiin dad unbaa markaas la ordo marka haddaan sii hayo waa laga yaabaa inaan qoraa noqdo rimahan siyaasadda iyagana marmar aan fiiriyo haddaan sii hayo iyadana inaan taxyiiliyo siyaasad noqdo waa laga yaabaa arrimaha developmentiga iyo waxyaabahaas ee civic engagementigan ka shaqeeya hadda iyada haddaan kusii jirana waa laga yaabaa inaan halkaas fieldigaas qaado siyaabo kaleeto diblomaasiyadda iyo waxaasaan bartay iyada laftirkeeda inaan u dhaco oo sii gaaro diblomaat noqdo waa laga yaabaa iyadana marka waa tiro badan yahay waan gartay marka inta hadda adigu iga jeedo oo ah inaan ninkaan wax qorqoro ahay hamigeygu yahay waan jeclahay inaan noqdo qoraa inaan noqdo waan gartay haddii aatan qoraha aan kusoo qabto qof walba amaku wax sameynayo qof buu ku daydaa adiyaa ku dayataa macnaha maa jecesha macnaha inaad mato wax qorista waxay kala tahay habka wax loo qoro iyo wax qoristii lafirkeeda aniga hab qorista ama wax qoraalka waxaan jecelahay dad isaga wax u qoraan yacni usoo gaagaabeen dadka usoo jeestaan waxaa micno ugu yeelaan waxaan ku daydaa hadda ilaa iyo laba nin nin la yihaahdo saaxiibkay axmed cawil la yihaahdo waa nin iga yaabiyey si wax u qoray yacni usoo gaabinayo waqti kaa qaadi mayo wax kasta haddii wax kasta wax ka qorayana wuxuu ka dhigaa hal baragraf ninkastoon ku dayda waa nin saaxiibkii axmed cawil waa mahadsan tahay badan waxa uga daysado sidoo kaleeto waxaan isagana qoraaladiisa akhriyaa ustaad yuusuf garaad oo isaguna runtii in badan kordhiyey hor fadhiistay oo xaraystay isagana qoraaladiisa dheerdheer qoraalada dheerdheer qora wuxuu qora si yacni fadhida ninkasna waan ku daysada maxay ahaytay dibugaag iyo markii la yihaana waa inta badan waa badan tahay dad badana waxaa jira mudan in lagu daysado axmed ismaaciil sametar axmed ismaaciil sametar iyo dadka la hadma maasha allah aad amaadsan tahay guntii gabagabadiyaan soo gaarnay maxaa jecesha hal iyo laba nagu tegaya anigii dhalinyarada barnaamijka daawanaya waa mahadsan tahay dhalinyarada aan ku hormaro dhalinyarada soomaaliyeed hawl baa noo taalla hawsha noo taallahay waxay tahay dalkan oo qariya maxay ahaytay jilalkii naga horreeyey ay runtii si un say rabaanba waxa u dhaceene dal
inta badan waxaan nala dhiibaa leeyahay hawo nalooma dhiibin dal leh maxayatay hay-ado shaqaynaya maxayatay dal siraacsan waxaan noo yaalla si ummadan soomaaliyeed aan isu maxayatay laabtid isugu mari lahayn burcad waxaan noo yaalla inaan annaga laftirkeenno aan noqonno generalized kan iska dhaafno dad xirfad leh inaan noqono waayahan dambe waxaan aad ula yaabay dhalinyarada iyaga dhammaa waxay wada gaadayaan meel munaasabadi ka jirto oo dowladda ama munaasabad ku qabanayso ama cid kale munaasabad ku qabanayso diyaarad siyaasi kireeyey oo layska saaran yahay ha la yeesho maxay yeetay qorshe aan jaho yeelanno maxay yeetay aan dad xirfad leh oo dalka maxay yeetay qayb ka qaata horumarkiisa noqono oo sida kaleeta eh arrimaha maxay ahaatay arrimaha social media arrimaha social media sida loo eegayo si ka duwan aan u eegno social mediahu maalin weyd waxaan arkayay wariya wuxuu iska soo qoray nin dhallinyaro ah qof coronavirus looga shakiyo magaalada ku dhex fakaday isla markii ayaa maalmo kadib haddana waxaan arkay meel la leeyahay maxay ahaatay sacuudiga miyuu ahaa wadamo yacni waxaan uga socdaa ninkaas waxaas ma hubo waxaa laga yaabaa waa nin gudihii jooga dadka dibadda jooga markay warkiisa arkaan inay wax ku qaataan sax annagana marka social media ha aan iska hubino waxaa sida badan la yidhaahdaa alcilmu qabla alqowli waalcamal intaanaan hadlin ka hor inaan isku dayno inaan waxaasaan ku hadlayno cilmi u yeelano barnaamijyadu waa globalized waxay uga duwan traditional media waxyaabaha waxaa la yihahdaa waa globalized waa caalami wixii aad ku qorta meel bay tegaysaa wax wanaagsan aan annaguna iska qorno dalkana ka qorno adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay hawl fiican baad haysaa halkaas ka sii wad aad aad umahadsanta masha allah waagaakiin daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa fitaax cali cabdalleh oo ah qore arrimaha siyaasadda iyo maamul goboleedyada federaalka wax ka qora sidoo kalena xeeldheero u eh arrimaha social mediaha wax badan dhalinyarada soomaaliyeed uga faa'iideeyey waan filaya barnaamijka in wax badan aad ka faa'iideen isla markaana aad qaarkiin aad wax badan haysaan kuwa kale ee ka faa'iideystana aan filayo in xiliyo kale aad la kulmi doono isla markaana barnaamijyo kale oo shabelle t v ka baxa aan ku casuumi doono isla markaana nooga faa'iideyn doono waxyaabo badan oo maskaxdiisa ku qarsoon waagaakan daawadayaal sidaasay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad umahadsanta maasha allah